nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inta walaalkiis masaalixdiisa iyo danihiisa uu la hagaajinayo asagana middiisa ilaahay inuu hagaajinayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allaahu fii xaajatihi, qofkii ahaada walaalkiisa muslimka ah masaalixdiisa iyo xaajadiisa mid la fududaynaya, ilaahayna wuxuu ahaadaa qofkaas fududeeyaha ah, xaajadiisa iyo dantiisa mid uu fududeeya ayuu noqonaya. Dadka oo la anfaco oo masaalixdooda iyo xawaa'ijtooda laga shaqeeyo, fadaa'il aad u waaweyn baa ku sugan. qofka dadka ku boorinahaya oo arrimaha ka ergeynahaya, ilaahay wuxuu u ballan qaadan nasiib weyn oo ajara inuu leeyahay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, ergeyn wanaagsan oo khayra qofkii ergeeya nasiib ayuu ku leeyahay xasanaadka iyo ajarkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inta walaalkiis masaalixdiisa iyo danihiisa uu la hagaajinayo asagana middiisa ilaahay inuu hagaajinayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allaahu fii xaajatihi, qofkii ahaada walaalkiisa muslimka ah masaalixdiisa iyo xaajadiisa mid la fududaynaya, ilaahayna wuxuu ahaadaa qofkaas fududeeyaha ah, xaajadiisa iyo dantiisa mid uu fududeeya ayuu noqonaya. Waa fadli weyn. Adiga baahi baa qabtaa, arrimaha culays kaa haystaa, in laguu sahlo laguu fududeeyaa rabtaa. Qof muslima xaajadiisa la fududee, wuxuu nebigu tilmaamay sallallahu calayhi wasallam, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof mu'mina, qofkii muslima, qofkii kurba ka fayda oo adduunyada kurbadeeda ka mid ah, qofkii la qaybsado oo ka fayda, ilaahayna wuxuu ka faydayaa asaga. Kurbooyinka qiyaamaha ayaa ilaahay ka faydayaa subxaana wa tacaala. Aljazaa'u min jinsi alcamal, sida aa walaalkaa kurbada uga fayday ku bishaarayso maalin ay kurbo weyn ay ku hayso, ilaahay inuu adigana kaa faydahay. Waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama, adduunyada qof muslima, qofkii astura oo ceebtiisa qariya, maalinta qiyaamaha asagana la fadeexaymayo ceebtiisa la asturaya. Wa aljazaa'u min jinsi alcamal, xaajaadka muslimiinta oo loo istaago oo laga shaqeeyo, fadaa'il waaweyn baa ku sugan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciid Abu Muusa al-Ash'ari wuxuu yidhi, kaana nabiyu sala allaahu calayhi wasalam idaa jaa'ahu saa'il aw طulibat ilayhi xaaja qaal ishfacuu tu'jaru. Nebi Muxammed calayhi salaatu wasalaam qof saa'il ah oo wax su'aalanayaa haddaw u yimaado ama xaajo iyo dan laga dalbo, wuxuu nebigu odhanahayay, war ergeeya oo shafeeca ajar baad ka helaysaa. War ergeeya oo shafeeca oo dadka u weydiiya oo khayrka ka qayb qaata iraahda, waxaad helaysaan ajar baad helaysaan, waa laydin ajar siinayaade xaajadan arrintan hala fududeeyo qofkan saa'ilkaahi uu la yimid. Walidaalika Jaabir wuxuu leeyahay radiallaahu canh, markuu arrinkaas ka hadlahay wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam loolama imaanin xaajo iyo arrin la su'aalanayo maynan dhicin inuu yidhaahdo shaygaas weligiis la ma bixinahay, shay la weydiista maunan dhihin ma bixinahay. Deeqsinimadiisa heerkaa gaartay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal, qofkii awooda inuu anfaco walaalkiis ha anfaco. Haddaad awooddi maal ku anfac, kelimad tayiba ah,
إن أشفع عدي أرجي سيد وهو لقبت حاجة على إسكها يستأين اللفظ ذي سيد ورقفك أود ولا الكيس إنه أنفعها أنفع ورقفك أود ولا الكيس إنه أنفعها أنفع.